bangiga maybanki shirkadda mastercard ayaa si wada jira waxay soomaaliya ugu bilaabeen daabacaadda mastercard debit card kaas oo adeegyada ganacsiga soomaaliya muhiim u ah iyadoo qayb ka ah horumarka ganacsi ee muddooyinkii dambe ka hana qaaday soomaaliya ayaa shirkadaha mastercard maybanki network international waxay ka bilaabeen soomaaliya daabacaadda mastercard debit card oo bixin doona maybank limited iyadoo macaamiisha loo daabacayo kaararkooda isla markaana ay dalbadanayaan kaarkani oo ah midkii ugu horreysay oo maybank daabacdo ayaa dadweynaha soomaaliyeed u suurogelin doona inay lacago kala baxaan ATM-ka ama ay wax kaga iibsadaan POS-ka ama online kasta oo leh sumadda mastercard adduunka oo idil maamulaha bangiga maybank cabdirasaaq maxamed axmed ayaa sharaxay muhiimadda uu bulshada soomaaliyeed u leeyahay adeegan cusub ee uu bangigu soo kordhiyey runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay iskaashigan dhex maray maybank iyo mastercard kaasi oo inoo suurageliyey inaynu macaamiisheena soomaaliya aan u daabacno kaararka mastercard ee debitka oo amnigoodu aad u sugan yahay sidoo kale waxaa farxad weyn inoo ah inaynu iyadoo qayb ka ah adeegyada mastercard ee soomaaliya aan ka bilownay inaynu waddanka ka hirgelinay markii ugu horreysay taariikhda e-commerce-ga mastercard kaasi oo ganacsatadeena u sahlaya in alaabtooda ay ku iibiyaan online lacagtoodana ay ku helaan isla waddanka gudihiisa taasi waxay runtii u sahlaysaa ganacsatada inay helaan customers badan oo ka badan kuwii localka ahaa maadaama alaabtooda ay ka iibin karaan cid walba oo mastercard haysata adduunyada meesha ay doonto ha ka joogta ah lacagtoodiina ay si lokala ay u heli doonaan adeegyada kaarkani uu wato waxaa ka mid ah e-commerce oo markii ugu horreysay taariikhda soomaaliya uu ka hirgeliyey maybanki kaas oo macaamiisha u suuragelinaya in badeecooyinkoodii adeegyadooda ku iibiyaan online kana iibiyaan cid kasta oo haysata mastercard iyadoo lacagtooda ugu soo dhacayso akoonka maybanki ee gudaha soomaaliya adeega e-commerce-ga maybanki ayaa si gooni ah waxa uu waxtar ugu leeyahay macaamiisha online-ka wax ku iibiya sida shirkadaha ka shaqaysta e-commerce-ga dukaamada maqaayadaha hoteelada iyo dhammaan ganacsatada dalka maamulaha shirkadda somar maxamed maxamuud nuur shiine oo ka mid ah shirkadaha habka online-ka wax ku iibiya adeegan ayaa waxa uu tilmaamay in soo kordhinta mastercard tibit kaas oo wato adeega e-commerce uu yahay mid si aad ah ay ugu riyaaqeen islamarkaana fududeynaya ganacsigooda hay agaasimaha soomar maanta halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa maybank oo soo kordhiyay adeega mastercard e-commerce runtii soomar waxay u tahay war wanaagsan in markasta uu soo kordho kaabe ka saacidi doona macaamiisheena gaar ahaan dadkeena qurbaha ku nool inay u adeegaan familiyadooda iyo qoysaskooda jooga gudaha taasoo uu u fududeyn doono adeegan sidoo kale waxaa sii ballaaranaya isticmaalka kaararka waddanka gudihiisa sidaasoo kale muhiim ayuu soomar ugu yahay in macaamiisheeda ay hadda kadib ay ku adeegan karaan lacagaha ku bixin karaan ayagoo isticmaalaya mastercard yaxye maxamuud maxamed shabeelle tv muqdisho